dawladda Itoobiya ayaa sheegtay inay fashilisay qarax lala doonayay in lala beegsado safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa kooxda falka waday oo la qabtay oo ahaa 15 qof. Wakaaladda sirdoonka Itoobiya ayaa xaqiijisay in dadka la qabtay ay ahaayeen kuwa diyaarsan oo dalka dibaddiisa laga soo abaabulay. Waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay hub culus, bambooyin iyo dokumentariyo kale oo ay haysteen kooxdan qaraxa waday. Waxaan war ka helnay in kooxda argagixisada ah ay qaraxa ku maleegayeen meel u dhow gidaarka safaaradda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dawladdu waxa ay xaqiijisay in la qabtay hogaamiyaha kooxda falkan sameynaysa oo la yidhaahdo Cali Axmed, oo ah nin 35 jir ah. Waxa uu qirtay in dibadda laga soo diray oo loo ballan qaaday in la siin doono lacag dhan $10,000 si uu hawsha ugu fuliyo, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan. Nin kale oo la yidhaahdo Maxamed Cabdiqani, oo ay xidhiidh leeyihiin, ayaa isagana maalin dhaweyd lagu qabtay Addis Ababa, waxaana gurigiisa laga helay walxaha qarxa. Warbixinta waxaa lagu sheegay in sidoo kale la fashiliyay falal argagixiso ay kooxdani ku doonaysay in ay ku qarxiyaan safaaradda isku taga Imaaraadka Carabta ee ku taala Khartuum, kadib markii ay Itoobiya wargelisay sirdoonka dalka Suudaan. Nin magiciisa lagu sheegay Axmed Ismaaciil oo degan Sweden ayaa leh qorshaha iyo maamulka kooxdan, ayay tidhi dawladdu ninkaasi waxa uu kooxda ka caawinayay sidii loo soo ururin lahaa xogta safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa. Dawladdu waxay tilmaantay inay kaashatay wakaaladda sirdoonka ee Afrika, Yurub iyo Aasiya si ninkaasi loo soo qabto, waxaana meelo kale oo caalamka ah lagu qabtay ilaa 21 qof oo xidhiidh la leeyihiin. Waxaa hadda hawsha la wareegay waaxda baaritaanka ee ciidamada federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan. Falkani waa mid lagu xumeynayo magaca xudunta Afrika ee Addis Ababa, ayay tidhi dawladdu waxa ayna shacabka ugu baaqday inay farta ku fiiqaan wax kasta oo amnigooda halis ku ah. Mustafa Deeq Macalin, Somnays TV.